dalka uganda oo ka mid a dalalka ku yaala bariga afrika ayaa laga soo sheegayaa in lagu arkay dad qaba xanuunka ebola qaarkoodna ay u geeriyoodeen nin afar iyo labaatan jira oo uu ku dhacay xanuunkaasi ebola ayaa ku dhintay bartamaha wadankaasi sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa wariyaasha u sheegay in qofka udhintay cudurkaasi markii horeba lagu arkay astaamaha xanuunka dhanka kale hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegtay insideed qof oo lagu arkay astaamo looga shakisanyahay xa xanuunkaasi haatan la daweynayo waxay hay-addu intaasi ku dartay in, in shaqaale caafimaad loo diray goobaha xanuunkaasi uu ka dilaacay todobaad ka hor ay ahayd markii magaalada beny ee bariga dalka congo laga soo sheegay kiisas kamid a xanuunkaasi ebola congo waxa ay kamid ahay dalalkii sida badan u u aafeeyey xanuunkaasi dalka uganda wuxuu kamid yahay goobaha ugu badan ee ay soomaalidu wax ka barato waxaa sidoo kale ay kamid tahay meelaha ay dadka soomaaliyeed socdaalka ku tagaan yuganda waxa ay ciidamo ka joogaan gudaha waddanka soomaaliya xanuunka ebola ayaa sanado ka hor dad badan ku laayay galbeedka afrika iyadoo xilligaasina la mamnuucay in laga soo safro dalalkaasi warka ah in xanuunka ebola uu dila ka dilaacay waddanka uganda wuxuu saameyn ku yeelanayaa dalal badan oo ku yaala geeska afrika kuwaasi oo ay xuduud wadaag yihiin wadankaasi maxamed cba diiriye c b e nrbi